رئيس له او قوراته دولتي لو ما سو غور waxa lagu soo duulay waa Soomaaliland oo dhan Falastiin sidee loo galay wada weeydeen qosol qosol baa lagu soo galay wallahi waxaan ka qiyaasay inaan sidee Falastiin ku dambeyno oo oromo dalka iyo dadkan baa qabsato ma horta shaqadana shaqo laga taajiray baa hayo shaqada raiska aniga awoogay baa ayaa rais laha aabahay baa rais laha aniga baa rais laha imikan oo baa si dhimatay shaqadii raisku iyo oromo duulimaadku ah nin oromo oo waxba haynin oo hargeysa yimid oo haddana rais kala jeedo furaraya anaga ayaa ka adeeg fiican ee mushkiladda ina haysataa waxa weeye ajaanib jacayl waa niman ku ureyn ninka ureya maxaad ka dooni ayaan shicibka leeyahay waxaan kala simanahay in horta xaaladda ay shaqaale weynaha Soomaaliland ku shaqeeyaan ayaan kala simanahay laakiin sanaga mid baan noo sii dheer hal duruufa ayaa noo sii dheer oo waliba dib aadan ugu haysa duruuftaas deenna lagu hayo horta waxa weeyaan guryo aanu leenahay horta maba jiraanba wax guriya oo maanta hargeysa marka la hargeyso qulata la eego 300 oo rais ayaa ka diwaan gashan iskaashatooyin ku leeyihiin har rais ayaa ka jira oo nin leeyahay guriga inta kale waxa weeyaan kareysato waxaad gartaa Soomaa de duruuftaas horta jirta guriya la'aantaas oo na hargeysa nin raisli aanu guri ku lahayn ninka aan ku sheegayo mooyaane deeda taa kale mid baan noo sii dheero waxaan noo sii dheer niyo nimankan Itoobiyaan ka soo duulay meel walba ka soo duulay ee Soomaaliland meel walba kaga soo duulay lama oran karo waa rais loo qoraati ku soo duulay shaqaale weynaha Soomaaliland u dhanbay ku soo duulay meel walba way kaga soo duuleen dhaqaale kasta way kaga soo duuguuleen marka wallahi sida runta ah deex waxaan kula samaynay duruufaha adag ee wadanka ka jira alxamdulillah sidii nabada aynu haysano ayaa wax walba horta lagu liqaa laakiin sida duruufo adag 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 baa lagu shaqeeyaa yaa tumshukadaas wallahi horta adu raislaasha haysata nimanka Itoobiyaanka ugu darnaadaan ni horta shaqadana shaqo laga taajiray baa hayo shaqada raiska aniga awoogay baa ayaa rais laha aabahay baa rais laha aniga baa rais laha shaqada raiska ayaa ah horta shaqo aan laga taajirin mushkiladana haysata guriyo looga dhisan lahayn waa taas waa shaqo waa xugsato kala un waa garab rarato shaqada raisku waa garab rarato ka waxa guriyo aan loo helin ee loo de aanba loo sameynin ayaa ka mid tahay inyo garab raratadaas oo wixii baan isgaarin imikan oo baa sii dhimatay shaqadii raisku iyo oromo duulimaadku ah hadduu sii go'ayba ma maqli jirta oromo imikan la siiyay oromo ku duushay marka wallahi xaaladu waa iska adag tahay imika wax kasto lagu soo duulay duulimaad lagu shaqo kasto duulimaad lagu keenay horta de saameynteeda yelanaysa oo sababtoo ah imika waxa jiray de awal dadka yar ee lacagta haystaan ba hantiilayaashi ee de raislaasha Soomaalida awal ka xiran jiray imika markay arkay in yar oo oromo ayo rais yar oo qurux badan shitayo amba lacag soo diinsadayo oo de meeshii qurxiyay yaa oo de industry aad ir sameeyay waxa qasab noqotay ninkii dee aanba kotoka kun ku siin jiray aanba $10 ku siin jiray ee dee ina ehelnimo ku siin jiray iyo soomaalinimo iyo walaaltinimo ku saaxiibtinimo ku siin jiray inuu imika iyaga u leexday laakiin sa wallahi saameynta dorta way leeyihin walaalo adeegyada aad qabanaysaan iyo dadka oromada iyaguna xirista sameynaya waxay kula duwan yihiin taa annagaaba ka adeeg fiican annaga ayaa ka adeeg fiican ee mushkiladda ina haysataa waxa weeye ajaanib jacayl marka ilaa aynu muwaadinkeeni jeclaano muwaadinkeeni aynu jeclaano oo shaqada kii heli lahaa ee degaranayay shaqada kii garanayay ee heli lahaa dee laga leexanayo dee aniga waxay la tahay horta mushkiladaas way noo taagnaanaysaa inaan muwaadiniinta ay raasashaan tababar fiican meeshaan oo isla niyo bari baa horta 2007 waa tan imika shahaadadeedan waa haysa waa markii ugu horeysay ee hay'ad tababarto Soomaali wax rais la yaala waana markii ugu dambeysay 2007 wataa waa shahaadadeedii 2007 baad Daawud Axmed Faarax baa ku sawiray yaa in imtixaanaadka hay'ad baan ahay isagaana shahaadooyinkaana siiyay 2007 baa tababar ugu horeysay uguna dambeysay wax rais la waa 2007 markaan shahaadada qaatay
يمكن مدلل بي إيه الله بعتسنا ده أنا رئيس لي يعني رئيس لك شقي حرف ده سلي رمضان يجو مهران ترى رمضان عاوية يو عاوية ما بني بيكو أي ذني مهران يو نيو أي هلانو خرت يجو واحد كحولي نيو اللي ممكن هاي ده اللي يراه بدل أنا أدرك واحد كسوق لان قحون تنيو تيذا كلاني واحد صورنا ساملا دين ممكن سكر لو مال قليه نين أرما أم وحبة هينين وهرجيسي ميت وهدنا الرئيس كل شيء ذا فرار يا ومشكلة مشكلة أنا هاستي مك كميتها تي أنا كو دولة دي دومان دو فرنا وحن مقارنة سادة سيا وحقة قبلا هاي تي تال كلو أنا وحقة قبلا نملهين تال كله أو وحن وحقة قبلا أنا كو ملهين تي ذا كله مشكلة دوجو هنا أنا هاستي تو حوي يعني دت كين موادينين تا dadkeena muwaadiniinta ee anagu mudidanay inuu de muwaadinkii walaalkay aha nooc doona ahaade inuu dareys horto laakiin sa mushkilada haysta waxa weeyaan oram u dabada ku haya oram ayu dabada ku haya marka tirada oramkii la hadalna wuxuu koornayaa ana meheradii le magaca ku qoro magac oram shaqalihi waa oram magaa waxay noqotay bir dhexdaas olola aanu qaadnay iskaashada raisul aayishu oo wasaaradda arrimaha gudaha kala qaadnay oo maayirka aan la kaashanay si dadka wax looga qaban lahaa magaca ilaahay waxay gaadhay in la isku dhaco iskaashatadii raislayaasha iyo dadweynihii reer hargeysa inay isku dhacaan ayaanu heer gaadhnay dee toban ka gaabsano aanu ka hadhnay qofkii tusaale ahaan marka uu xirtaan iyo ninka orankii markuu wax yar raisulaysan لا يمكن أن يكون هناك أي شيء يقول لك أنا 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 oo $10 na siya ma wixii qiimaha ah marka mise wixii aha ee qiimuhu guugo aan yahay mise wixii joogto ee qof bilaadanka ku siin karayo wixii joog qiimaha joogtid waa $15,000 shilimaan ku qaadna qofka ugu badan dadkeenu waa iska danyar $15 qaadanayo $20 qaadanayo $17 qaadan siyaano eeg laakiin se qofka markuu soo galo qofka bilaadanka ku yiraahdo war xiristu waa imisa washin la tan kuno shii ma musan arinta dareys aan hayti muwaadiniinta oo dareys iyo dadka loo adeegay ne horta laba farimood baan dareeyaa mid dawladda aan u dareeyaa midna dadweynaha dadweynaha ku horeen ayaa dadweynaha waxaan leeyahay walaan ugu af soomaali baan reer hargeysaana abka ab reer hargeysaana ninka muwaadinka ee dan yarti wuxuu gudiyay wuxuu galo waan garanayaa umaan soo shaqo tagana anuu waa anigu horaan kugu sheego kuma waxaan kuuli daara lagama dhisto waxaan leeyahay war oramka anaa kaaga caafimaad badan oo kaaga nadaafad badan oo kaaga islaamisan oo 4-5 waqti ku weysaysta oo 5-3 jeer ku faraxasha oo kuu maydha oo farahayga nadiifi oo jidhkayga nadiifiya oon kuu urayn waa nimaan kuu urayn ninka uraya maxaad ka dooni ayaan shicibka leeyahay dowladdan mid baan leeyahay farinta dowladda leeyahay waxa weeyaan rais loo qurata laguma soo duulin rais leh oo qurata dowladay laguma soo guurin waxa lagu soo duulay waa Soomaaliland oo dhan waa rais leh waa xashiishkii ku guray waa ku yiraayay maxay ahaayeen ay dhismayaasha lagu soo duulay ay sheesh oo wax lagu soo duulay hoteelada baa lagu soo duulay markii oran ka shaqeysa oo macallimiintii baa lagu soo duulay wax alaala wax Soomaaliland u dhiman ma jirto dhaqaalahaydu oo jaadkii baa laga soo duulay oo xaggan xashishadii baa laga keenay oo xaggan khamrigii baa laga keenay war dowladay maxaad ummadaada u qabanaysaa dowladay maxaad ummadaada tartaa hadaad ummadaada wax kale ka qaban kar weyday mashquulinkooda oo ilaali baad garan weyday wallahi waxaan ka qiyaasay inaynu sidee Falastiin ku dambeyno oo oromo dalka iyo dadkan baa qabsato aniga mid unbaa iga dardaarana halka iga dardaaranka waxa weeyaan Falastiin sidee loo galay wada weeyeen qosol qosol baa lagu soo galay
imkayaan la oranno rais la lagu soo duulay oo rais la alba la furtay ku shaqo Soomaaliland leeda lagu soo duulay ku shaqo maskaxdeeda baa lagu soo duulay xashad baa wadankii la keenay khamra la keenay intiirada caafimaad qabtay jaad baa loo keenay dawladda waxa leeyahay xilmad baraarugaysa umadaadu way dhiban tahay dadkaagu waa dhiban yahay xoog iyo maal iyo nool intii bay toobay ka soo duushay ka waxay ka dardaarana dawladda ku shaqo leh iyo gaar ahaan waliba wasaaradaha ku shaqo leh shaqooyinka in wax ka qabtaan واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش يا سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحيل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تم بعد كوش بنكرتها